shirkadaha dahab shiil group ayaa waxay maanta si weyn uga qayb qaateen ololaha nadiifinta degmooyinka caasimada ee magaalada Hargeysa, kaas oo ku baaqay maayorka caasimada magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooga Liibaan. Waxaan halkaas soo gooray in hadal ka jeediyey maareey ku-xigeenka shirkadaha dahab shiil group Fuad Axmed Nuux, waxaanu yidhi: dahab shiil group oo ka kooban Somtel, dahab shiil bank, dahab shiil money transfer, Hyundai, Micro Dahab, Samsung iyo dhammaan shirkadaha groupka iyadoo ka jawaabaya codsigaasi iyo baaqaasi maayorka iyo maayor ku-xigeenka iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxay maanta ka qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa oo shirkada dahab shiil group ay ka shaqeynayso degmada 26-ka Juun. Goobta maanta aan hadda ku sugannahay waxa weeyaan xisbiga oo ka tirsan degmada 26-ka Juun, iyadoo shirkadu ay diyaarisay dhammaan cagafyadii iskarogooyinkii 12 iskarogo, 3 cagaf, agabka lagu wax lagu nadiifiyo oo ka kooban faraley, majarafado iyo wax alla wixii kale imkaaniyada ee dadka shaqeynaya ay kaga qayb qaadanayaan hawshaasi. Sidoo kale shaqaalaha dahab shiil group ee ololahaasi ka qayb galaya waa 100 iyo dheeraad oo halkan ku sugan, islamarkaana ka shaqeyn doona xisbiga iyo goobaha kale oo maayor ku-xigeenku inoo cayimo. Waxaanu ballan qaadanaa shirkadan inaan mar walba ka qayb geli doono wixii danwa mujtamaca iyo bulshada, oo aanan ku faraxsannahay inaanu Hargeysa wanaageeda iyo meel kasta aanu ka shaqeynano aanu gacan ka geysano. Waana u mahadnaqaynaa golaha deegaanka cusub ay hogaaminayaan maayorka maayor ku-xigeenku dadaalkooda. Geestiistiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Somtel, Naasir Daawud, waxaanu tilmaamay: sidaa uu Fuad sheegay, saaka waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha waqtigii labaad lagu dhawaaqay ee dowladda hoose ku dhawaaqday maayorkii maayor ku-xigeenku la jooga. Halkan sidaa hore loo sheegay waxaa jooga 12 iskarogo oo ay shirkaduhu dahab shiil group keeneen. Waxaa kaloo jooga cagafyadii. Waxaa kaloo aanu sheegnay dhammaan shaqaalihii dahab shiil group ee Hargeysa joogay. Waxaa kaloo halkan aanu saaka aanu xalay ka wargelinay oo aanu u dirnay fariin dhammaan muwaadiniinta Somaliland annagoo iska kaashanay dowladda hoose in aanu ogeysiino oo aanu ugu baaqno inay ka soo qayb galaan, qof walba inaan fariin ugu dirno mobilkiisa oo shirkadu ay ay ka qayb qaadatay. Waxaanu runtii mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinaynaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee cusub sida fiican ee ay u soo agaasimaan ee ay noogu baaq ugu soo diraan dadka muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaanuna leenahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka muwaadiniinta ah ha ka qayb qaataan, waa qofka iyo caafimaadkiisa. Ugu dambeyntii, mid ka mid ah mas-uuliyiinta ku hadlay magaca banka dahab shiil group ayaa isaguna waxa uu tilmaamay: aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa haddaan nahay dahab shiil group. Sidaa labadii mas-uuliye iga horreeya sheegeen, waxa weeye mar walba shirkadu waxay heegan u tahay oo diyaar u tahay, waajib qaran weeye oo maaragtay gurigeenni aynu ku nadiifinayno. Magaaladaadu waa gurigaagii, marka waxa weeye dahab shiil group mar walba diyaar buu yahay. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayor ku-xigeenka caasimada magaalada Hargeysa: raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahad iska leh. Maanta inoo sikhiray inaynu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda caasimada jamhuuriyadda Somaliland oo ah ololihii ugu ballaadhnaa abid oo si isku mida oo one time oo mar keliya uga wada dhacaya 8 degmada caasimadaba oo degmo kastaaba gaarkeeda iyo qaybaheeda ay ka sii kooban tahay laga shaqayn doono maanta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda dahab shiil group qaybaheeda kala duwan dhammaanteed. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waanad mahadsantii malay anigoo ka wakiila madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayorka caasimada jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka dhammaan anoo ka wakiila, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda dahab shiil group dhammaanteed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin qalabka iyo agabka aad kaga qayb qaadanaysaan ololaha nadaafadda, aad baad ugu mahadsantihiin. Markii horena hore aad uga qayb qaadateen maalintii hore aan dooxa nadiifinaynay si weyn oo muuqata oo lixaadla baad uga qayb qaadateen. Waanu idinku kalsoonahay shaqadiina quruxda badan leed qaranka u qabataan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa sidaad qarankiina iyo magaaladiina iyo degmooyinkiinaba aad uga shaqaynaysaan. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Xawilaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahab shiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahab shiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahab shiil bank international. Ka furo dahab shiil bank international akoonnada kala current account.
saving account iyo investment account. Kuxira account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.